لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد waxaan rabaa halkaan aan ku duubo muuqaal yar kaasoo ku saabsan maadada xisaabta khaasatan ciwaanka ah isku dhufashada waxaan arkaynaa inta badan ardayda ay dhibayso xifdinta jadwalka isku dhufashada marka maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo hab fudud oo aad u fudud ay ku xifdin karaan isku dhufashada ama ay ku fahmi karaan habkaas u baahan inaad xifdiso kaliya faham haddii aad fahanto dib dama kuma dhibayso isku dhufashada marka waxaan rajaynayaa in aad loo dhageysto muuqaalkan ila soco waxaan soo qaadanaynaa tusaale kuwa soo qaadanayna waxaan leenahay 9 lagu dhuftay 8 lagu dhuftay 8 waa imisa markii isaan ay tahay xisaabta waxaan isweydiinayaa labadan midkood ama labadaba waxaan leeyahay tusaale 9 ayaa waxaan leeyahay 10 meeqa ugu dhiman 10 imisa ayaa ugu dhiman 10 waxa ugu dhiman hal dushaana ka saarayna korkeeda ayaan saaraynaa waxaa kaloo isweydiinaynaa 8 meeqa ugu dhiman 10 sidoo kale 8 waxaa 10 ugu dhiman 2 intaa ka saarayna wax weyn ma sameeynin waxaan isweydiiyay 9 imisa ayaa 10 ugu dhiman hal ayaa ugu dhiman korkaas ka saarnay waxaa kaloo isweydiinay 8 meeqa ugu dhiman 10 hal ayaa ugu dhiman kor afan 8 meeqa ugu dhiman 10 2 ayaa ugu dhiman korkaas saarnay kadib waxaan sameeynaa labada kor aan saar ayaa isku faneynaa hal ku 2 waa 2 kadib markaas saas yeelo labada tir aan hay 8 ama 9 ayaa waxaan ka jaraa marka 2 ama 8 ayaa waxaan ka jaraa hal midkoodi ama labadooda mid ayaan isticmaalayaa mid kamid ayaan isticmaalaynaa 9 ayaa waxaan ka jaraynaa labada korsaar 8 korsaar ama 8 ayaa waxaan ka jaraynaa halkaan 9 korsaar marka labada ka isticmaash waa isku mid aan sameeyna 9 aan ka jaro 2 9 hadii laga jaro 2 waa 7 sidoo kale hadii aan isticmaal 8 aan iraado 8 hadii laga jaro hal sidoo kale waa 7 marka hadii 9 ku 8 jawaabtu waa 10 iyo ma afan jawaabtu waa 20 iyo 2 jawaabtu waa 20 iyo 2 9 ku 8 waa 20 iyo 2 wax weyn ma sameeynin waxaan isweydiiyay 8 meeqa 10 ugu dhiman 2 ayaa ugu dhiman korkaas ka saarnay sidoo kale waxaan isweydiinay 9 meeqa ugu dhiman 10 hal ayaa ugu dhiman korkaas ka saarnay labada kor aan saarnay ayaa ku fanay hal ku dhufan 2 waa 2 halkaas ku dhufan kadib waxaan dhahnay 9 ayaa waxaan ka jaraynaa labada ama 8 ayaa waxaan ka jaraynaa halkaan ka dood isticmaal 9 hadii laba laga jaro waa 7 sidoo kale sida mid ah 8 hadii laga jaro hal waa 7 marka 9 hadii lagu 8 waa 20 iyo 2 miisaanka la soo qaadano 7 lagu dhuftay 8 waa imisa markii aan shaqeynaa waxaan isweydiinaa saan hor soo sheegnay 8 meeqa ugu dhiman 10 8 waxaa 10 ugu dhiman 2 korkaana ka saaraynaa waxaa kaloo isweydiinayaa 7 meeqa ugu dhiman 10 waxaa ugu dhiman 3 dushaana ka saaraa kadib waxaan dhahayaa 3 kor aan saaray 2 kor aan saar ayaan isku dhufanayaa 3 ku dhufan 2 waa 6 halkaas ku qornaa marka kadib waxaan sameynayaa 7daan ayaa waxaan ka jarayaa 2daan am 8kan ayaa waxaan ka jarayaa 3daan ka doon isticmaal isku mid 7 hadii 2 aan ka jarno waa 5 am 8 3 ka jar sidoo kale waa 5 marka hadii 7 aan ku furo 8 jawaabta imaanayso waa 56 7 ku 8 waa 56 wax weyn ma sameeynin 8 ayaa waxaan isu weydiinay meeqa 10 ugu dhiman 2 ayaa ugu dhiman korkaas ka saarnay 2 waxaa kaloo isu weydiinay ilaa meeqa ugu dhiman 10 3 ayaa ugu dhiman kor ayaa ka saarnay kadib 2 kor aan saarnay ayaa isku dhufnay 3 ku 2 waa 6 halkaas ku qornay kadib waxaan sameeynay 7daan ayaa waxaan ka jaray 2daan waa 5 am 8 xitaa ka jar 3 waa 5 labadooda mid kamid ayaa isticmaalaysaa miisaanka la isticmaalo 9 lagu dhuftay 7 سجالة دين مفتوضة إمسا وحان سمينايا أن سويدينايا 7 meeqa ugu dhiman 10 3 ayaa ugu dhiman korkaas ka saara waxa kale Sweedinaaya 9 meeqa ugu dhiman 10 aydan 9 waxa kale ugu dhiman hal korkaana ka saara kadib labadaan kor aan saaraya isku fana hal ku 3 waa 3 ka ku fana kadib 9kan ayaa 3 ka jara ama 7daan ayaa halkaan ka jara midkood ay isticmaalaan 9 hadii laga jaro 3 waa imisa waa 6 ama waxa sameey kartaa 7 ka jar hal waa 6 waa 6 iyo 3
waxaan rajaynayaa in aad loo fahmo waa hab aad u fudud waaye 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo haddii aad muuqaalkan aad dhegeysato waxaan rajaynayaa inaad aad u fahanto ayna maalin kale ku kulmin bulshada halkaas ayaan muuqaalkayga soo gabagabeynayaa insha allah waxaan kaloo soo wadaa habab waxaan la kuwan si fudud oo aad u fahmi karto bulshada halkaas ayaan muuqaalkayga soo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.